dan xubnood oo ka kala socday booliska NGO-ga wadaniga ayaa maanta tababar uga furmay xarunta Managaste House ee magaalada Borama waxaana tababarkan ujeedadiisu ahayd sidii xeer ilaalinta booliska wasaaradda arrimaha gudaha ay wax uga qaban lahaayeen tacadiyada loo geysto lamaanaha tababarkan oo socon doona muddo hal maalin ah waxaana ka hadlay agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Cali waxaana uu sheegay ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha looga hadli doono inaan mar dambe loogeysan dhibaatooyinkaas oo aan qofkii haweenka ahaa dhibaato la gaarsiiyey inta la iska duusiyo reer waa aanay dhammayne dembiilaha maxkamad la geeyey yaa la shuraacay ay waa saaxan ana cuqaasha gobolba oo dhan waxa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay Abshir Cabdillaahi Xasan oo ah la taliyaha dib u habeynta booliska iyo garyaqaan Maxamed Yuusuf Cismaan waxayna sheegeen inay ku dadaalayaan sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada loo geysto lamaanaha isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo farduuse Sheekh Saciid ka hadashay waxa ay tiri runtii waa markan ku horeysay ee dowladdu ay ka soo qayb keento barnaamijyada noocan ah inkastoo loo tiriyay inta badan in ay keenaan lahaydaan society-ga haddana waa markii ugu horreysay ee ay wasaaradda arrimaha gudaha qayb uga dejintu ay noo keento programkan ku saabsan tacadiga haweenka run ahaana waa wax runtii loo baahan yahay ama door haboon oo ay ka hadli karaan baan odhan karnaa halka waa soo dhaweyneyna lagaga hadlayay dhibaatooyinka loo geysto caruurta da'da yar ee darbijiifka oo ay ka qayb qaadanaya Salaadiin oo qaliya haweenka ku shaqeysta umulisa dhaqmeedyada ayaa maanta lagu soo xiray xarunta Barasaabka gobolka Awdal waxaana xiritaankii tababarkaasi ka hadlay Sahra Cumar Geele oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka wadaniga ee CCBRS waxayna sheegtay in tababarkan muddo 3 maalmood lagaga hadlayay 8 qodob ee caruurta dhibaatooyinka loogu geysto wax looga qaban lahaa waxaan maanta halkan ugu soo gabagabeynay tababarna ma sii dhaysa dhex bisho dad isugu jira xisidayaasha bulshada ammaanka bulshada umuda kuwaas oo hal iyo goor caruurtana gacan qabad weyn siiya oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqmeedka ujeedadeeda tababarku ahaa in laga ilaaliyo lagana dhowro caruurta wax kasta oo tacadi ku ah ama dhibaataynaya Suldaan Ibraahin Dacar iyo haweenay ka socota umulisa dhaqmeedyada tababarka u socday waxay ballan qaadeen inay waxyaabihii ay muddo 3 maalmood ay ku barteen ay ku shaqeyn doonaan ururka CCBRS-na ay ku gacan siin doonaan tababarka 3 socday wuxuu ka koobnaa 8 qodob oo u saaya caruurta kuwa darbijiifka kuwa cadaadiska qoyska ka soo gaaray ee dibadda u soo saara kuwa waxa ka xoog roo la saaro ee qaada ee hawsha ka culus loo diro kuwa la dilo kuwa la gudo kuwa laga sambooriyo sideedaa qodob aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay wax badan oo faa'iido aan horeyna way noogu tartay iminka iyo haatan aad baan uga faa'iidaysanay gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa tababarkaasi ka hadlay waxaana uu sheegay waxaan lagu farayaa lagu adkeynayaa inaad waxyaabo ku barateen gaarsiisaan dadweynaheenna kuna dhaqataan sunnadan intaad ka gudbo waxaad ka faa'iidaysateen halkan 8 qodobaha waxaa la rabaa inaad ku dhaqdaan ubadkiina iyo jaalkiina inaga oo wakiilo maanta degmada Boorama intiina siminaar ku jirtay yaa ugu wakiilada dadweynihii waxa loo baahan yahay inaad gaarsiisaan sanadkan cusub ayaa waxa uu noqonayaa kuwa bulshada lagu shaqeynayo in la iskaga kaashado sidii tacadiyada ku dhaca dalka loo xakameyn lahaa waa hadan caafi magaalada Boorama